bilashayda laga bilaabo maanta haduu ilaahay yiraahdo qofkii lagu arko sbaaro bilashayda maaha dowladdaani dowlad xoog ku timid maaha waa dowlad shacab rabitaan shacab ku timid weeye awooddan idinkaa iska leh annagu ma lihin annagu waxaan idinahay adeege ma maqlaysaan waan idin adeegnaa oo keliya waxaan idin adeegnaana waa afar sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo waa dimuqraadiyad hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya